booqashadan dalka Masar ku timaaday ma mid rasmi ah ama waa mid aad dana gaar ah aad ku soo gaartay Masar? bismillaahi raxmaani raxiim. booqashadan Masar ku nimid waa booqasho shaqo oo madaxda dalka aan ku arkayno, qaarna aragnay, qaarna noo dhimayn arkayno wadciga jira ama caalamka carabta ka jira ama dalkayga gaar ahaan ka jira aan iska warsanayn. ilaa iyo hadda ma jiraan mudane mas'uuliyiin aad la kulantay, maxayse ku saabsaneyd arrimaha aad kala wada hadlaysay? arrimahan kala hadlayay sidaan sheegay, arrimaha xaaladda dalkayga ka taagan ayay ahayd. way jiraan subaxda berriya qaar baan la kulmaynaa, maalmaha soo socda oo dhowna waxaan la kulmi doonaa madaxda hoose. dowladaha carabta waxaa lagu tiriyaa inaad ka mid tahay shakhsiyaadka saaxiibka la ah, marka ma kala hadashay arrinta joogitaanka ciidamada Itoobiya ee dalka Soomaaliya? dowladaha carabta ka mid baanu nahay, mar haddaan carabta ka mid nahayna waxay ahayd inta hadda ay qabatay ka badan in la qabto, gaar ahaan markii ciidamada Itoobiya oo Maraykanku dabadakooda ay dalka soo galeen. waxaan sugaynay in laga dhiibiyo oo si weyn dowladaha carbeed uga dhiibiyaan, taasoo aan dhicin ee si hoose ciddii hadashayna ay u hadashay. waxyaalaha aanu qolada tan iyo qolooyin kale intaba ka rabnaana waxaa weeye mowqifkooda in la muujiyo oo ah ciidamada Itoobiya ee gardarrada ku yimid, ee qaanuun darrada ku yimid, ee ka soo axdigii qaramada midoobay iyo go'aankii qaramada midoobay iyadoo ka soo horjeeda la keenay dalka Maraykanku keenay, haddana baabi'iyey ummaddii Soomaaliyeed oo xasuuqay, oo malaayiintuna ay qaxootiga tahay, 30,000 in gaaraysaana ay dhaawac tahay, 7 ilaa 8 in gaaraysaana ay dhimatay. dembigaas in lagu iyagana marka hore dalka laga saaro, marka ku xigtana dadkii geystay oo ama ajnabi ahaa, hadday Itoobiyaan yihiin iyo hadday Maraykan yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, iyo kuwii Soomaalida ahaa ee dabadhilifka u ahaa, intaba in lagu qaado dembiga. mudane cabdiqaasim, dowladaha carabtu waxaa inkastoo aan ka mid nahay haddana arrimaha Soomaaliya kagama hadlaan sidii loo baahnaa. mar walba oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayana waxa ay ka mid yihiin arrimaha ugu dambeeya ee laga hadlo. marka maxaad is leedahay sabab ay u tahay maadaama aad tahay nin aad iyo aad ugu dhow dowladaha? sababuhu waa badan yihiin, ha yeeshee sideedaba guud ahaan carab waxaa ku dhacay wax aan shucuubtoodu filayn. dowladaha carbeed annaga keliya maaha, wixii ka dhacahayey dalal badan oo carbeed waxaad moodaysa in la gaabinahayey, ama markii tala fara ka baxdo oo dadku baaba'o oo dalku baaba'o ka bacdi shirka la qabanaya. Soomaaliya haba ugu daraato, arrintaas arrin taariikhda gelaysa weeye. shucuubta carbeedna cid waxuma haysato, oo haddee shucuubta carbeed meelay joogtaba iyo jaraa'idkeeda iyo telefishinnadeeda Soomaali waa la xanuunsanaya walaalahood dowladaha. dowladuhuna haddii dowladdii ugu weyneed adduunka hadday muxuu ahaay waxa kan geysanaya iyagu ka dambayso, waxaad moodaa in nin walbaaba gaabsaday oo siriyaan adiga lagu dhihi wax kalaad waddaa. ha yeeshee waxaan u aragnaa inay qalad tahay, waxaan u aragnaa arrin taariikhda geli doonta inay tahay, waxaan u arkaa inayba su'aalu taagan tahay odhanaysa annagu shacbiga Soomaaliyeed shacbi muslima oo carbeed waaye, laakiin jaamacadda carabta ma habboon tahay inay sii jirto iyo inaan ka mid noqonno. arrin la isweydiin doono maalin maalmaha ka mid ayaad moodaa inay tahay. mudane cabdiqaasim, haddii xiriirka aad la leedahay dowladaha carabta aad la lahayd dowladda Itoobiya, ma is leedahay dowladdaadii saacan waa ay jiri lahayd ama xaaladda Soomaaliya sidaan way ka wanaagsan lahayd? ma ismaliyo hal saac ma ayan jirteen, sababtoo ah Itoobiya iyo Tigreega xukuumad iyo kuwii ka horreeyey toona Soomaaliya nabad iyo horumar iyo dowlad midna uma ayan rabin. ninbaa waxaa la yidhi 2 nin oo diriraysaa la yidhi, oo maxaad nimanka u kala dhicin weyda? isku dirkooda intaan ka soo maray haddaad og tahay kala dhici ma tirahayn. Itoobiya nimanka u shaqaynahaya qowlayaasha dagaalka ahaayoo haddaba dalka jooga
hubka iyo xoolaha waxay ku bixinayeen inay ummadda gumaadaan waxa kan iyadaa ka dambaysa iyadana laga sii dambeeya haddii la doonay taariikhda wax ku jiray weeye oo burburka soomaaliya ay doonayso xayli salaasaa doonayay meelig baa doonayay ciidankeeda leeyahay kuwii ka dambeeyey xayli maryam baa doonayay kana ay u suurowday oo dowladdii ugu weyneyd ay garabka siisay marka arrintu ma aha haddii dowladda etoobiya lala qabsan lahaa iyo haddaan lala qabsadeene dowladda etoobiya iyo qaran soomaaliyeed iyo dowlad soomaaliyeed ay jirto ma rabaan ha yeeshee ku socon mayso oo qaranka soomaaliyeedna waa jiri insha allah dowlad soomaaliyeed oo xoog lena way dhalan barwaaqada dhulka hoostiisa ku jirta iyo ilaahay midda cirkabana wuu ina siin waxaana noqon doonaa dowladaha ugu barwaaqada badan ee geeska afrika hadda ma isleedahay dowladda ka jirto ee ay taageerayso etoobiya way sii jiri doontaa ma isleedahay haddaan si kale kuusii weydiiyo jiritaanka dowladdaasi waxaa uu ku xiran yahay joogitaanka ciidamada etoobiya dalka soomaaliya waxaa ku ficnaan lahay su-aashaas in sidaasan loo dhigo horta ma jirtaa dowlad waxa la yidhaha dowlad ma jirtee dalka waa lahaa su-aashaa jawaabteeda ummadda soomaaliyeed oo dhan waa ogtahay nimanka laftigooda meesha joogaana waa ogyihiin inayan ninka aan isla garanayno oo generaalka ee magaalada jooga amar ka qaaday waxba inayn samayn karin ninkaan waa damadiisa sheegay haddii aan ka hadalno shirka jabuuti mudan cabdiqaasim waxaa jira in kooxaha mucaaradka iyo qodooyinka dowladda kumeelgaarka ay heshiis ku waseexdeen magaalada jabuuti marka adigu maadaama aad nin siyaasi ah oo rugcada ah oo soomaaliya siyaasaddeeda muddo badan ku soo jiray sidee u aragta heshiiskaasi ay kooxahaas gaareen xagga mabda'a marka laga hadlayo intay ugu aragtiyada horaan u sheegnay in loo baahan yahay in la heshiiyo waana lagama maarmaan xabad waxba lagu maxallin karo ummaddiina waa baabaa ha yeeshee waxa soo baxay jabuuti ka soo baxay shalana waa nagii ka hadlay waa arrin u baahan weli in la caddeeyo ama la dhammaystiro caddayskaas iyo dhammaystirkaasuna waxaan qabaa waata dowladda sacuudiga iyadoo ku mahadsan isugu yeertay jidda amaan idhaah maka ama jidda dhinac adigu sacuudiga waata laysugu yeeray bisha soo socota dhammaadkeeda waxaan rajaynaynaa halkaas wax cad oo ummadda soomaaliyeed ku qanacdo oo dhinacyada ragga eritrea jooga dalka gudaha dadka jooga inta halgamaysaay ay ku qanacdaa inay ka soo baxaan ka soo bixiddaas keliyana maahane inay timaaddo damaanaqaad la damaano qaado waxaa soo baxaya laftigooda inay dhaqan galaan waxa ugu horreeyaana ay yihiin ciidamadaas tigreegu uu soo dhoobay dalka in markiiba laga saaro dabadeedna maleeshiyaadku ay ka baxaan magaalada ay ka baxaan laftigooda ummaddii ka qaxday dalka ee 2 milyan iyo barka ahi inay guryaheedii ku soo noqoto kabacdina dib u heshiisiintii iyo hadalkii inay furmaan iyadoo carradu nabad tahay dalka iyo dalkuna nabad mudan cabdiqaasim shirkan sacuudiga adigu ma ka mid tahay shakhsiyaadka lagu casuumay inay ka soo qayb galaan shirkaasi ama casuumadii ilaa hadda cid la casuumay anugu ma maqal dhinacyada isayana anugu kuma jiro madaxweynihii horeo dalkaan ahay wixii aan qabayna waa sheegay waxa weeye in soomaaliya ay heshiiso lagana saaro ciidamada ajnabiga ee gardarrada ku jooga dalka baafidiyey ninkii keenay iyo nin hadduu doono ha ahaado soomaali ha ahaado beled sanaawiga nimanka soo dirsaday ha ahaadeen buush iyo dowladdiisa cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamad adduunka leeyahay in la soo taago weeye sida loo soo taagay kuwii la midka ahaa mudan heshiiskii jabuuti waxa uu keenay kala jab ku yimaaday isbahaysiga sideed u aragtay adugu inuu isbahaysiga u kala jabay qaar joogo asmare iyo qaar ku sugan jabuuti anugu waxaan arkaa marka u horraysay arrinta soomaaliya dadka wada waxaa weeye waxgaradka ummadda soomaaliyeed waa culummadeeda oo aan kala qaadqaad lahayn waa aqoon-yahankeeda waa siyaasigeeda waa haweenkeeda waa diir badankeeda leeyahay dhallinyaradeeda waa ganacsatadeeda dadkaa waxgaradkiisa ayaa la rabaa inay inta isu tagaan soomaaliya wixii dan u ah ay ka taliyaan sidii aan yidhi ee hadda arrintu ma aha arrin koox tusaysa midda tan muxuu ahaay ragga kanna
وهذا واحد وين ما أعرف حياة اللي أفكرن وين حاجة أفكرن وين وكل شيء كران أركض لو حنا مصلحة أمة الصومالية هاي تبدي الدواء هذا يجري شيء كلام طبعا